halkani waa duniyda ku soo dhowaada barnaamijkan waan ku egi doono warar la xidhiira dhinaca caalamka si gaara barnaamijkan waxaan ugu egi doonaa madaxweyne rajab dayib ordoga oo caadaystay wadnajaridda reer galbeedka iyo reer galbeedkii oo quustaagan waxay is-adkeeyaanba samirkiina ka dhammaaday maalinba maalinta ka dambaysana siyaasad ahaan isugu dhiibaya ordoga qodobkaas ayaan halkan ku faahfaahin doonaa oo dhinacyo dhowr aan kaegi doonaee muuqaalkan saaxiibadiina la wadaaga waadna ku mahadsantihiin araada iyo fikradaha kala duwan ee aad mar walba halkan nagula wadaagta aan ku bilowne waddanka turkiga sida aad la wada socote madaxweyne rajab dayib erdogan ayaa dib loo doortay kadib markii la doortay madaxweynaha wadamada reer galbeedka oo dadaal ku bixinayay iyo xitaa qaar ka mida reer yurub inuusan soo noqonin erdogan waa ay ku guuldaraysteen oo ordogan waa ka soo noqday waxbana laga qaban wa weliba si ka adag sidii hore ayuu kusoo noqday ka daro dibi dhal ayay noqotay markii uu madaxweyne ordogan siyaasadiisa arimaha dibadda sii adkeeyey ee uu wasaarada arrimaha dibadda ee wadankaasi u dhiibay ninkii muddada dheer sirdoonka u ahaan jiray ee hagi jiray wasaaradaha amniga iyo arimaha dibadda ee wadankiisa reer galbeeduna goldoloollo iyo duleel ay ka soo galaan wadankiisa u diiday si waa kashaqayntii uu ka shaqaynayey si aan saameyn loogu yeelanin gudaha wadankiisa ninkaas oo hadda loo dhiibay siyaasada arimaha dibadda ee wadankaana hogaamin doona khibradiisii sirdoonnimona ku dhex wadi doona halka afhayeenkii madaxweynaha ordogan isaguna uu noqon doono sirdoonka oo isagana lagu tilmaamay nin laftiisu aad u ad adag oo khibrad badan leh wax badanna raggaasi ay siyaasada arrimaha dibadda ee wadankaas

wadanka swedhen oo ay doonayeen inay ka mid noqoto urur gobolleedka nato ee isbahaysigaasi awooda badan oo loo diidan yahay cabsi ay ka qabaan ruushka dagaalkii ukrein kadib qodobka labaadna waxa uu ahaa in dowladda maraykanku ay siyaasadeeda wax ka badasho oo turki waxyaabo badan loo ogolaado si xal loogu helo ku-biirista sweden ee nato iyo sidoo kaleeto in ay iyaga laftood isu soo dhowaansho la yimaadaan maadaama waxba ay ka qaban waayeen madaxweyne rajab dayib ordogan labadaasi qodob midda koowaad oo ah arinta la xidriirta xidriirka madaxweyne erdogan waa uu soo dhaweynayaa xihiirka la xidhiira waddammada reer galbeedka laakiin ma aha nin hadda baryaya oo sidii uu markii horeeto u suul suulin jiray maanta ka baryaya reer galbeedka warniman yahow aynu wax wada yeelanno waxna isku aadisanno ee waa nin adkaystay oo noqday nin aan la mari karin sidaasi darteedna wax walba intay isu gaareen hadda ku tala gashan inuu isla xisaabtan wax walba ay ku dhammaadaan dowladda maraykanku in muddo a diyaarado waxaa jira ay u diidanayd wadanka turkiga inay ka gado hadda wa ay ogolaatay arrintaasyada iyada oo ka suul suurinaysa ama ka dhiraandhirinaysa kubiirista swedhen waxaa kaleeto oo dowladda maraykanku ay ogolaatay in xiriir toosa iyo calaqaad lala yeesho waddanka turkiga oo arrimihii markii hore jiree siyaasaddii kalafsanaydee lagula dhaqmayey meesha laga saaro si siyaasadda labada dalle ay caadi u noqoto turkiga iyo maraykankuna isu aqbalaan sidaasi la midana sweden arinteeda ay uga dhaadhiciyaan laakiin madaxweyne rajab dayb ordogan arintaasyadii weli ma ahaa mid ka degtay oo waa uu diidan yahay waxaa kaleto iyadana jirta in weden lafteeda shuruudo adag o turkiga ku xiray oo ka rabay shuruudahaasi waxaa kamid ahayd in wadadka horta turkiga loo ogolaado fiizaha wadamada yurub si dhib yar ay ku helaan dadkaasi waaa kalet kami aad koox u arkay ina argagixiso yiii oo b kk ka tirsan oo fara badanwadanka weden kusugan in loosoo gacangeliyo ayna aqbalaan sida vinlan oale waxaa kalet oo kami aaa gubista kitaabka qur-aanka kariimka inay joojiyaan waxaa kaleto oo kamid aha waxyaabaha uu ka doonayay in calanka b k k ee meelaha la surayo safaarada turkiga iyo meel turkiga isugu yimaaaan ee lagu wadwato gudaha wadanka widen iyadana in meesha laga saar oo la joojiy qodobka kaleeto waxa uu ahaa in dibadbaxyada kadhanka dowladiisa ee weden lagu qabanayo b kk qabanayaan in iyadana la joojiyo taageero ay dhinacyadani siinayaana in meesha laga saaro waxaa kaleeto oo uu madaxweyne rajab tayib ordogan doonayey in swedhen ay miyirkeeda iyo maankeeda intay soo celiso si caadi ah ay u soo aaddo waddanka turkiga iyada oo ogol waxa uu waddanka turkigu doonayo laakiin waxa uu sheegay arrimahaas kala duwanaa ee uu turkigu ka doonayey

oo turarggiisayalaakiin erdogan oo arintaas ka hadla ayaa waayii intaas intaanaanu gudbin way isku soo ururiyeen oo maalmaha dhanbay ka shaqaynayeen oo barobosalo kala duwan oo dhinac kasta a sidii loo ogolaysiin lahaa turkiga widen abalaaded ay samey markii ay intaas oo wada soo mareen erdogan ayaa alay ka hadlay sida wakaadawarare rteru waram waxa uu madaxweyne erdogan uu sheegay in widen aan la aqbali doonin neva ayna ka mid noqon doonin nato sababta waxa uu ku sheegay ayna weligeed swidhen uga mid noqon doonin naato in ay na weli swidhen ka kibrayso in ay aqbasho shuruudaha wadanka turkigu uu doonayo oo qodobada aan horey usoo xusnay ah waxa uu sheegay inay iyagu sanado badan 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 raadinayeen ku biirista midooda yurub swidhen iyo wadamo kaleeto oo ka midina ay diidanayeen inuu turki ku biiro sidee baanu annagu marka si dhib yar ugu aqballa su-aasha ayuu madaxweyne rajab tayab ordogan isweydiyey waxa uu ordogan sheegay inaysan weligeed sweden ka mid noqon doonin midowga nato waa kalet sheegay inasan micno usamaydastuurooda in a wa ka badlaa iyoshuruucoa iyaaooni taui e waiyaoba wadamada reer galbeedk inkasta oo ay abaleen shuruudihii turkigu doonayey widena na, ay nato xubnaheeda ugu sareeya maraykanka iyo wden lafteea siaaiyii urur dhinacyo logu talagalay dammaan ayku daaalaaa iu turkig arintan abalo aaasiaebaoasiaasta ordogan waxa uu u muuqdaa midaan dheg u raaricin doonin arintan iyada ah inta isaga laga aqbalayo marka waa nin hadda doonaya in isagu waxa uu doonayo la aqbalo ee nin sasabasho iyo baryo iyo dhinti wixii la doono laga samaysto dhowaanna wixii la doono la yeelayo ma ah ordogan sida uu sheegay waxa uu sheegay ina fursadaha ay haysta ka faidaa madaxwene rajab dayb erdogan marka u hadakasheega wa kasoo noqday azrbajan osaaiibo dhowaayihii waxaa kalet oo kami waxyaabaha uu doonaymadaxwene erdogan ee qodobka ugu muhiimsan ah jasiirada qobrus gaar ahaanqaybta wqooyiga turkiga hoos tagta oou aqoonsan yaa turkigu ina tahay wadan ayuu wuxuu leeyaha reer galbeed iyo reer yurub iyo dhammaan aqoonsada qubrus oo faraha ka qaada hadii aad idinku diidantiiiqubrsin aqonstaan anna seen s weden u aqoonsadaa inay naato ka mid noqoto wax la aqbali kara ma ah sidaasi darteed siyaasad arrimadibadeed oo aada adag oo reer galbeedkii ka ilmaysiisay oo haddaba iyagooaan soo gaarin dhidid kaga keentay madaxdii ugu sarraysay ee reer galbeedka ayuu ordogan iyo wasiirkiisa cusub ee arrimaha dibaddu ay la soo baxeen barnaamijyo la xihiira arrimahaas ayaan halkan maalmaha soo socda kusoo gudbin